cidda aan u mahadnaqin. Rasuulku saas wuxuu yidhi, cidda aan u mahadnaqin bini'aadamka oo mahadnaqdo Ilaahay. Dadkii ka shaqeeyey masaajidkan iyo howlihiisa ee kuwii dhisay inaan u ducayno, kuwii ka shaqeeyey sheekha sanad iyo 3 bilood waa 15 bilood oo kaamila halkaa fadhiyey, hal xiisad oo ka cudur daartay lama garanayo, ciid iyo ma garanayo waxay tahay Rabadaan oo loogu talagalay in nasto mooyaane maalinka muu maqnaan cashirkiisa. Culimadii kale taakulinaysay shirkadda weyn u shaqeeyo ee Telesom oo qudhadeedu ku taageertay acmaashiisa inay qayb ka fududeyso si uu shaqadii dacwadda iyo diinta ugu guto. Sidoo oo kale intii maanta masaajidka qurxinaysay muadiniintii, laba muadin oo qiimo badan baa jooga, imaamiyadii imaamka Mustafa iyo wixii intii la shaqaynaysay. Sida oo kale maaragtay intii nadaafadda iyo qurxinta iyo idgoonka u diyaarinaysay, runtii waa maalin fadli badan wey, loo mahadnaqo ummadduna loo wada mahadnaqo weeyaan. Sida oo kale guddigii aan u saarnay xafladdan inay soo qabanqaabiyaan ay u horeeyaan Bashiir Axmed Nuur ama Bashiir Ilbro iyo u horeeyaan ninka la yidhaahdo Cabdirashiid aw Cali aw horeeyaan, sida oo kale iyo Maxamed Cabdi Barre iyo culimmadii la shaqaynaysay, iyo sida dhaqsiyaha badan leh ay noogu soo fuliyeen intii xafladda qiimaheeda kaalmada ka geysatay nooc kasta leh, ha noqoto Xaaji Xaamud iyo Xaaji Muumin, ha noqoto shirkadda Xamdi, ha noqoto Cabdiqaadir Goljanno, ha noqoto Ismaaciil iyo Cabdirhidaash Dahabshiil, iyo intii lamida iyo intii kale intee wax yar waxba bixiyay, dhammaantood waxaan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala maalinta aakhiro waxa aad geysateen ama shaqo iyo camal ah ama hanti iyo xoolo aad bixiseen, Ilaahay subxaanahu wa ta'ala maalinta aakhiro miisaankeeda Allah idin siiyo, adduunyadana waxaad ku farxdaan oo wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala haydin siiyo. Waxaan kale oo runtii aad u mahadnaqayaa walaalkii Cabdul Qaadir Aadan oo markasta naag taagan isagoo duruufo ku maqnaa, haddana intaa uu joogay aadnu ag joogsaday. Si waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala baahiyahaaga oo dhan ba dhammaystiro maalinta aakhirna, Ilaahay jannada kugu bishaaray dhammaantoodba. Arrin baan ogahay aniga sheekha gaaro ah oo doonaya caawin aamin la yidhaahdo sheekho, waxaan gaar ugu duceynayaa arrin gaara oo leh Ilaahay subxaanahu wa ta'ala. Arrinta aan ogahay sheekha arrintiisa ku saabsan, Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa ta'ala horta maalinta aakhira jannada la geeyo, oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala muftaaxa jannada si Ilaahay jannada horta geeyo. Maalinta adduunyana baahi gaara oo shakhsi oo qabo oo ogahay, Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka barinay inuu siiyo wax Alle wuxuu jecel yahay, hanti iyo maal iyo awlaad, dumar iyo caruur bale, dumar iyo rag bale, Ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu siiyo. Ilaahay siduu jecel yahay u sameeyo. Sida oo kale intaa inala shaqaysay dhammaantoodba, oo runtii aan ugu ducaynayo walaal wali walaalkii Cabdul Qaadir Aadan ugu ducaynayo isagana, intaan ugu ducay sheekh inuu siiyo, Ilaahay jannada geeyo, Ilaahay aakhiriisa u wanaajiyo, Ilaahay subxaanahu adduunkiisa Ilaahay inta uu jecel dhab Ilaahay siiyo. Runaantii kitaabkan waxaynu bilownay 18kii bishii Muharram 1439kii, waxaynu soo gabagabaynay 8dii bishii Jumaad Athani 1440. Taariikhda markaynu kala goyno waxa uu noqonayaa sanad iyo 4 bilood iyo 10 habeen. Marka waxaa soo dhex galay bishii Ramadaan iyo Shawaalkii iyo maxaa ku dhahdaa ayaamihii xajka, oo iyaguna bil iyo 20 taqriiban isku noqonaya. Dada markaa fadarada uu kitaabku socday waxay ahayd waa sanad iyo 3 bilood ayuu inoo socday. Runtii habeenkii waxaanu dhigi jiray saad la socotaan rubcul xisbi, xisbiga rubciisa ama waxay ay u yaqaanaan ardayda qur-aanku maqrada. Ilaahay mahadii subxaanahu wa tacaala nicmada aynu haysanay, muddada aynu soo wadnay, waxba inagamay soo dhexgelin si yani waxa weeye ayaamaha hadee acmaasha khayrka aynu qabanaynay mooyaane sidoodii bay noogu dhammaadeen. Waana fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala un laga helo inuu Ilaahay caafimaad ina siiyey, nabadgelyo ina siiyey, yani waxa weeyaan aynu ku soo dhameysanay fadarada iyada ah.
waxa iyaduna runtii xusid mudan tafsiirka aynu dhigaynay waxaan inta badan ictimaadaynay kutubaha sudara riwaayada iyo diraayada sida kitaabka ibnu kathiir oo runtii muxtamad ahaa kitaabka fatxu lqadiir kee shawkaani iyo sidoo kale kutubaha luqada oo iyagana aynu waqti runtii badan siinaynay si aynu yani waxa weeyaan waqtiga aynu laqbaynayno kale uu inoogu fududaado intaasi waxay ahayd fadradii kitaabkeennu socday iyo sidaynu yani waxa weeyaan manhajkii aynu maraynay qodobka labaad ee aan ka hadlayo waxaan halkan uga ducaynayaa ardaydii sida fiican yani waxa weeyaan usoo dhigatay waqtigana ku soo qaadatay ilaahay subxaanahu watacaala qadarkiisa arday ka mid a ardaydii aynu waxu dhigaynayba geeriyootay iyaga waxaynu leenahay allahu naxariisto qaar xanuunsanayaa jiro oo yacni waxa weeyaan ayaguna aan caawa xafladan iyo nagala soo qayb gelina iyagana allaha caafiyo ciddii kale xanuunsanaysana runtii waxaynu ilaahay uga baryna subxaanahu watacaala inuu caafimaad sareecana siiyo oo uu ka mid yahay xaaji cali axmed nuur oo bashiir oo ka mid ahaa qabanqaabiyayaasha walaalkiiya allaha caafiyo nodayo oo runtii aada u qiimo badan weeye ilaahay baynu u baryaynaa subxaanahu watacaala inuu caafimaad siiyo waxaanan ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa innaga iyo ciddii kale ee kitaabka ilaahay subxaanahu watacaala u qumtaba inuu inooga dhigo shaafic maalinta qiyaamay inoo shafaaco qaada oo dee qur-aanku uu shafaaco qaadaya sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ciduu u shafaaco qaadana cid qur-aan u shafaaco qaadana dee qadi mayso ilaahay ba subxaanahu watacaala kalaamkiisii weeye ilaahay baan ka baraynaa subxaanahu watacaala inuu inooga dhigo maalinta yoom sheekheena sheekh daaq ilaahay subxaanahu watacaala sidaa loogu duceeyey ducadaas ilaahay jannatul firdowsi lacala allaha ku dejiyo dembigiisana allaha ku dhaafo muraadkiisa kuwa adduunyada iyo kuwa aakhiraba allaha ku arsaaqo ilaahay subxaanahu watacaala hadiyaddaa qaaligee la siiyeen allaha u barakeeyo waa sheekhii ugu horeeyey ee tafsiir dhammeeya hadiyad la siiyo boorama taariikhdan ku qoraynaa marka ilaahay subxaanahu watacaala hadiya mubaaraka allaha uga dhigo ka badan buu mutaystay oo mutaystaye ilaahay subxaanahu watacaala tafsiirada dambe u dhammeeyo waxaan filayaa in loo tartami doono la odhan doono maaragtay intaasaa lagu abaalmariyay insha allah ilaahayna hayna gaadhsiiyo ilaahay subxaanahu watacaala muraadadiisoo dhan allah aqbalo meeshii naqsi uu ka dareemayayba ilaahay allaha u dhammaystiro allaha u kabo qofaan naqsi lahayni ma jiro ilaahay subxaanahu watacaala alkamaalu lilaah ilaahay subxaanahu watacaala sheega naqsigiisa allaha kabo muraadkiisa allaha macnaa u qumiyo awlaad baariya oo khayr qaban allaha ku arsaaqo ilaahay subxaanahu watacaala inta kale ee ka qayb qaadatay barnaamijkana ilaahay kulligood allaha barakeeyo waxaa kaloo odhan lahaa tafsiirku waa kalaamkii ilaahay waxaa la dhahdaa innamaa sharafu lcilmi bisharafi lmacluum cilmiga sharaftiisu waxay ku xidhan tahay shayga aad baranayso sharafta uu leeyahay tafsiirku waa kalaamkii ilaahay oo waa kalaamkii ilaahay intaasaa ugu filan sharaf inuu kalaamkii ilaahay oo la fasirayo marka waa darsi la dhigo ka ugu khayrka badan leh waxaan odhan lahaa markaa duruusta sharciga dhammaanteed ka soo qaybgalkeedu waa shay muhiima oon dhallinyartaan u dardaarmaayo sheekha tafsiirka inoo khatimay sheekh deeq waxaan leenahay jasaakum allahu khayr qofku markuu qofka ku yidhaha jasaaka allahu khayr wuxuu xadiis rasuulku ku yidhi faqad ablaqa fi thana waxaan odhan lahaa masaa'idada aan kusoo dhoweyn lahaa tafaasiirta waa in lagu dadaalo waa mawduuc iyo majaal runtii aan looga maarmaynin dhinaca dacwadda waana nagu dheereeyey dhammaan mar labaad waxaan salaamayaa jamaca khayrka qaba ee ka soo qayb qaatay waxa weeyaan kor u qaadidda kitaabka ilaahay waa marka koowaade sheekha waxaan leeyahay jazaaka allahu khayran ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadkaa kuugu daro wax la qabta wixii ugu qiimo badnaa baad qabatay nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah waxaa naygu khayr badan qofka qur-aanka barta dadkana bara bariddaasi ma aha un keliya dee alfaadda ee waxaa soo galaya qofka dadka bara qur-aanka macaanidiisa iyo tafsiirkiisa bara ayaa soo galaya ilaahay subxaanahu watacaala juhdigaa u bixiyey oo runtii
فكر بدن يا وقت بدن كقاتي إلى سبحانه وتعالى ميسانك حسنات كقدره قف معلنا رنتي قرنية هوشة أو كجري يا عليسك إلى دهي قارهان مرك قرآن لا يراه ذا تفسيري دي سدا الشيخ باوت المامي الشيخ محمد ناو أو كده بيجري عليسك درين رنتي مجرو وهذا الكي إلهي ويا سبحانه وتعالى وإلهي أو كت المامي إنه يهي قول علوس وميسان بدن إن أو يهي علماء قار كذو حلقة سوريه وسلف كمدة إن إلهذين يعني هرددوا بايك تكتي قرآنك عجائب تيسئيو مركا أوفر في رسدين أي شيخ ديخ الله أكو كراميو سيوان أكس بادو دميسي هرانا مقالة دا إن بادن بادو دميسي وحوغي كتاب دماتين من حاضرين لكن إن إلهي إيكا قروحة كتو شير فريساني إلهي أوحان رجينا يا إن قلبك بلياتك سيوان أكسنا وفريسو محايا لي قصيو وزيرك روحان الله جزاكم الله معها لكن هو تلمان بيقتها هاي واحد علماء كنت بورين لها بل إن كنت دال إن تفسير القرآن بل إمك أنه يرى كاكادنو دبيتنا تفسير أحكام تعدين دونان تكتب الأحكام تفسير الأحكام أن قارو بلونه أو دبيتنا دلك لقصب اختباره أو كوحا إنك يرانو إنك علمي إنك محاي إنك قادة شيخ دير إله دمك سهدافه إله كوالي سهدافه إلهي سبحانه وتعالى أود خير قوى الله سيو وريا الله وبركه إلهي سبحانه وتعالى وحالله وحرب خير الله سيو إلهي سبحانه وتعالى وحسوس علينا مقشدين مساعدك وحك خير الله سيو قارك لك وين ورسال الله خيره إلهي سبحانه وتعالى عدك استوك سوقي مقشد حفلة أيكو كرامين كتابك الله وحولنا إلهي دمقنا هداف دمنت الله نون حارسته مساجد كان عد مله ومن هذا الشيخنا مساجد قفلية ماها ووقف الله تعالى ومدر هربور مارسطي إنك صلى الله مقعابي حاج حمودي حاج مموني بوحان الله مقعابي لكن بور مارسطي وقف الله تعالى وحان لقد يوانقليي وسارد أوقافت يدينتا لحل ماها ملك ماها وإلهي بلونيوذ هرتكاس وقضب ويان واللبا كوح مالي قفنم مالي dadka ka akhriya cilmiga sharciiga ah wax alla wax ka hor joogsanaya ma jiro anaga waxaan nasaarno kaliya inaan isku baagbaagno tansiiq baa ilaahda waal casharka subaxii sheekh xasan ba akhriye keer dambaysi een adigu waxa la akhriya magribke cishaaga ka dhigo inaan isku habeyno mooyaan ma jirto shardi waxaan noo ah inaan qof laga caayin ama laga aflagaadeen inaan koox laga aflagaadeen inaan fiad laga aflagaadeen inaan qolo laga aflagaadeen inaan dawlad laga aflagaadeen ninkii cilmi baranaya qaal Allahu ta'ala wa qaal rasuul qofka dhigaya albaab kasta uu furayo qof aan ka xarimina ma jiro waqtigoon baan la habaynayna kaliya taasina waa shardiga masaajidka cidii wax ku dhigana waxaan ku cusanayna walaalayaal inay sidaas sameeyso waxaan ballan qaadnay mu'tamarka islaamiga ah insha Allah inaan ku qabanno halkan bilahan intaan sheekhu bilaabin شيخ تشي بدن باس هو نقني وحان سويدين غور ما تفسير كسو علنيسا وحو يرو ولا يا انغونا هول بدن بان لهي ان يرنستو ددكي واخ بارتين ها يرنستان بعد رمضان بان كدغيا ان وحان جعل رجبت ان لا دغو اينو سو دخصنا اما شعبان شيخ وحو يرو ور ير كادي انت ير رمضان دبدي بعد ايغا دغا باذن الله تعالى بعد رمضان شوال كمركو ان ان سونو لخل عيشو وخي كدنبيا بإذن الله تعالى وان بلابد دون هدي إلى هدي أنت نفت إلى جارسي ويان تاسنا وبلنتنا لبعض مؤتمر كإسلامي جاه علماء ما أنت إنه جوز ذلك أنو يرد دوننا وإلى هديك وسير نور جوز دوننا وحنكدي دونا أنت كه الرئيس إن قبرنا ربضان ك وهلك السوي ما بإذن الله تعالى علماء بور ما هرجي سبرع أنت لاس عانض لهلي كريو يوحي كل علمه لكرم أنو يرد هدي إلى هدي نبند ودايو أنت تاسنا وقذب كويان حفلود ماشى أودي ماتي waxay ahayd sheekhana ka farxino sheekhana ka farxina bidinillaahi ta'aala wallahi waan yareysanaya inaan sheekh sheego laakiin anagu dadaalkayaga waxaan awoodi karno in nusqaan ku jirto gaari niisan agastral ah ayaanu matqaan u soo helnay caawana ku kuurjeey muftaaxa wasiirka inuu sheekh ku wareejiyo bidinillaahi ta'aala Allahu akbar Allahu akbar ma sha Allah ma sha Allah da ma sha Allah da Allahu akbar yarkana الله أكبر لها الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله ده
ما شاء الله ده الله أكبر يركعنا.